gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar maxamuud maxamed umar filish ayaa dhagax dhigay goob lagu talagalay in lagu xakameeyo daadadka roobka oo ku taala barxadda iskuul bulshiya ee degmada xamarjab goobtaasi oo laga dhaxabuuri doono tubooyin ama biyo mareeno si toos ah badda ugu shubi doona biyaha roobka si aysan hakad u gelin isku socodka iyo gaadiidka xilliyada roobka wadada hormarta xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye dhagax dhigan kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Engineer Umar Cali Abdi sewage system oo aan ugu talagalnay ama biyo mareen ama tubooyin biyo qaado oo ka qaadi doono halkan iskool bluesi dhaxdiisa waxaan ka sameyn doonaa halkan baraagtaas waxay ku aroori doonaan biyaha laamiga biyahaas waxa ka tuuri doona matoor tubooyinka u mari doono waxayna ku dhici doonaan badda waxaan ugu mahadcelinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo garab naga siiyay in meeshan aan ka dhisano baraag si ay biyaha maaragtay biyo qabad ugu noqdaan sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa gudiga ganacsiga jambarka oo nagala jooga gudoomiyaha gudoomiye Gabeere sida qiimaha badan leh oo isaga maaragtay xil saaray inuu garab nagu siiyo shaqadan aan heyno ee ah biyo mareenka waxaan kaloon wadnaa tijaabo oo aan ku guuleysanay oo aan ka sameeyay biyo qabadka ku yaala Bondheere meel fiican uu noomara asigana hadii Ilaahay raado maalmaha soo socdan insha Allah asigana waa furi doona hadii Ilaahay raali ka noqdo mudan gudoomiye waxaan kaloon wadaa number 4 ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhow inaan bilaawno hadii Ilaahay raali ka noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish waxa uu ka warbixiyay ahamiyadda goobtan ee maanta la dhagax dhigay sida darteed si loo maareeyo mushkiladaas ayaa gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu dhagax dhigay halkan dugsi akadeemiyada booliska dhexdiisa dhinaca xiga biyo fariisidka halkaas baraag weyn ayaa ka dhisi doona baraagtaas ayaa lagu yacni waxaa ku qulqulaya biyaha kadibna waa laga bamgareynayaa matoor ayaan saaraynaa matoorkaas oo yacni tubooyin dheer oo dhulka ka hoos maraya ay uga sii gudbiyaan dhinaca badda halkaas waxaa looga bogsoonayaa wadadii ay fariisan jireen biyaha duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Filish ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir daah furi doono barnaamij lagu magacdaray iskutashi kaas oo loogu talagalay in bulshada caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda iyadoo aan cid kale lagu tashanaynin sidoo kale meelaha biyuhu ay fariistaan ee muhiimka u ah bulshada maritaankooda ayaan doonaynaa barnaamij aan asigana daah furi doono leeyahay barnaamij iskutashi inaan asigana ku dhaqan gelino haddii Alla idmo hadday ahaan lahayd dib u dhiska magaaladan hadday ahaan lahayd waxbarashadeeda hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah bulshada waxaan ku samayn doonaa ku hirgelin doonaa mashruuca isku tashi mar dhow daah furi doona biidlillaahi alkariim marka wuxuu hordhac u yahay barnaamijkan barnaamijka isku tashi haddii Alla idmo la daah furi doono bilaa tawfiiq asalaamu calaykum wa raxmatullaahi Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.